11 musharax munaasabada lagu qaabilay waxa kala soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland. Waxa ugu horreyntii halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada haye ee kulmiye gobolka Awdal Cabdiqaadir Daahir Ojar: inaan maanta halkan aan ku sii dayno dufcadii labaad ee murashixiinta xisbiga kulmiye uga tartami doonta doorashada dhici doonta 13-ka May ee isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Waxaan halkan ku wareejinayaa xubnihii Habar Muuse oo ah musharax Cali Xuseen Nuur Beegsi, xubinta labaad oo ah Fuad Yuusuf Cismaan oo ah musharaxii uu soo xulay Suldaan Abshir Maxamed Ducaali. Waxaan annagoo beesha Muusafiin ah aan keennay Fuad, waxaan u dooranay golaha wakiilada. Waxaa kaloo ku xiga Axmed Cali Xaddi soo dhawaadna, isagana waxaan u dooranay deegaanka, ayaan u dooranay golaha deegaanka. Halkan anigu waxaan hayaa aqil cilmi ciga salsal beesha reer galab diirshe xildhibaankoogii madashari ka saacinaya. Xildhibaankaasi wuxuu weeyaan xildhibaan Nuur Aadan Buraale oo u taagan golaha deegaanka xisbiga kulmiye. Guddida marka xisbiga kulmiye waxaan leeyahay iyo madaxda xisbiga kulmiye ha nagala wareegaan murashaxan beesha reer galab matalaya. Waxaan halkan caawa ka shaacinaynaa musharaxiinta labada musharax ee aanu soo xulnay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka annagoo ah beesha reer Xaamud iyo beesha Xasan Sacad. Mursal Muuse Ibraahim Diiriye, Ridwaan Barfasaar Ridwaan Maxamed Cismaan oo aan u soo xulnay labada xildhibaan. Anigoo ku hadlaya afkii beesha Bahaber Cili, xildhibaanada halkan aan ka sheegi doono xildhibaanka baarlamaanka aan u soo xulay xisbiga kulmiye, markaynu dhan walba u eegnay waa Mahdi Cumar Sheekh golaha baarlamaanka. Waxaanu guddoonsiinaynaa madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ku-xigeenkiisa, golaha deegaanka ayadana waxaanu u soo xulay oo halkan ku diyaara Daahir Barkhad Cali, golaha deegaanka Saylac. Waa Daahir Barkhad Cali, waxaa loo yaqaanaa xildhibaan Daaliye. Waxaa kaloo isaguna golaha deegaanka aan u diyaarinay degmada Boorama oon u soo xulay Cabdi Saleebaan Xoosh Xaashi Xaashi Cabdi Saleebaan Xaashi, golaha deegaanka Boorama. Ka kale waxa weeye waxaan halkan idan ku soo xulay golaha deegaanka Boorama Khaalid Xaaji Nuur Cabdi. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada iyo guud ahaan wasiirada wasaaradaha ganacsiga, caafimaadka iyo beeraha ee Soomaaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haye ee kulmiye Axmed Cabdidheere. Waxaana dhammaantoodba ay soo dhaweeyeen musharrixiintan iyagoo halkaasi ka soo jeeday hadallo iskugu jira dardaaran iyo mahadnaq. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa oon idin rajaynaa guul, in Ilaahay idinku garab galo hawsha laydin soo xushay. Aynu hareeraha ka tagnaan 11-ka iyo 11-kii horeba 22-tan 26-tan baa laydin ka rabo mala 4 baa idin gobolkaba ka dhawan maafilayaa 4-tana soo dedejiyay. Wasalaam calaykum. Waxaynu arkay waxa weeye in laga wada shaqeeyo codkii ay ku soo bixi lahaayeen, ay ku noqon lahaayeen ama golaha baarlamaanka ama golaha deegaanka. Taasina waxay ku xidhan tahay odayaasha dhaqanka iyo taageerayaasha
beelaha ay ka soo jeedaan inay kabaha u gashadaan siday u soo bixi lahaayeen. Qarankii ciddii aynu islahayn way hogaamin kartaa. Waana dhallinyaro inaynu maanta xisbigii kulmiye aynu nahno waa kuwa raggi annaga nooga sharaxna gobolka. Anigo ku hadlaya magacayga iyo magaca inta kale maqan waxaan leeyahay ku soo dhawaada, annagana wax naga go'aanin intaa wixii ka dambeeya hannaankii la mariyo xisbinimada, hannaankii qarannimada, oo ay noqdaan kuwo mustaqbalka aynu ahno waa raggii berigii la soo saaray. Waanta dhan waxa dhacday, haddii aniga lay dooran waayo meeshaan tegaya waa garan yaa badatay. Waxaan kula talinayaa war haddii moogtahay reerku go'aanka gaaray go'aanka la hoggaansanaado oo kolba meel cararka dadka laga daayo in aa u soo gudbiseen xusbiga inuu xubnaha ka sharaxo xusbiga. Annaguna waanu aqbalnay inaanu xubnahan ka sharaxno xusbiga oo aanu la shaqayno. Waanu idinka guddoonay sadaadiinta iyo cuqaasha dhammaantiinba. Axmed Diriyaciil Tire, wararka warbaahinta SBC, Buurama.